السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي وعن دعوة ديال المركز لك كونس أدواء برنامج كان وعي برنامج كوعي وبرنامج أسبوع لا إذن كان ما هذا استوديها تلفزيون كسامالي كان الأكل هي مجال التن من يابلس تدوات كان برنامج كوحين كفر نقين إن وحبار شدة قيب تسرع ذلك الصوماليو وحين كفر حسن هاي إن برنامج كمرتي وينوي هاي قدوميها كما عدا نوال يونيفرسيتي مجال هذا لاسعانات جوال كسول عبد الرزاق محمد آذن أو كما قدر عبد الرزاق لفولي عبد الرزاق لفولي وحبذا وحا أجوغي مقالة منيابلس انت أيود دقنا برنامج شكال نكوذي جري برسي وحا أقوان صدي انتو وضن كي كون نغضو ان او وحبارشادة قيب تسارح حوق سارو وحا أقب اللعبي مقالة قروي وعبار أجوغي وحنا بكبري جري داد بضن كدبنا وحا أوريغي مقالة لاسعانود أو لغادي جامعة نوغال يونيفرسيتي هالكاس ايونا امن ككيهي قدوميها جامعة يونيفرسيتي قدوميها جامعة نوغال يونيفرسيتي امقالة لاسعانود عبد الرزاق لفوالي كسو دوو برنامج ادود محسنتي ودوهي محمود دليدين يدامان بهذا صومالي شنل نورث امريكا يدامان الدون كبا وحان ربي بالمركوبات اناد نوفه فاهي سما داما اد وطنكي صومالي عباركو مغنيد جامعاتها ايو حبارشادة سارانا اد حوغة سارتي اناد نوفا فاهي سبال قود احان وحبارشادة سارة ادالك صوماليا سيداوي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم مر لبعض ايان اذن سلام ايان محمود دوليا دينو اذيق ايو بهذا صومالي شنل غارهان نورت امريكا ايو قود احان عالم كوا كان مهد علينا ايا فرصة دنقاليقا او اد نسيسان انقيا دمان انت كو هذا الشاه افكا صوماليغا ودن كي ايا وحبرا شادا ها ديلا دهو هالاقا هادلو وحان رجين ايا وحيال فرابادان باد ايدي نباهيسين ميلاكرنا لغا باهيي اقوان ايها نفرابادان باد مرتقا دين واربيحين بادان ديبي مركا انت انو وان شاهو ما اها دمان وحاجرا او دمبا لغا يابا لكن وا انت ان اغهي اما قراشادا يدو اي قار سيسان تهي وحبرا شو marka la yiraahdo maxamuud waad fahmi kartaa waa wax mar walba loogu tala galay ama ay tahay sida ay ku saxan tahay in nidaam iyo institution iyo dawlad iyo qarash iyo budget iyo hanti wax intaas oo dhan u baahan weeye marka wadanka burbursan oo 22kii sano u dambeeyay ama 30kii sano u dambeeyay ba burburka lagu xisaabin karo wixii maanta laga wadaay waa wax ay wadaan dadka isxil qaamay oo u badan dadka gudaha oo hawshu ay ku dhacayso iyo dadka dibadda jooga oo aan dhigi karayo way ku amaanan yihiin wax qabadka iyo ka warqabka dalkii hooyo sida daraadeed waxbarashadu waa waxbarasho iminka uun aan is dhigi karayo way ku hana qaaday qaab community based ah wax bulshadu ay wado bulshadaas oo isugu jirta aqoonyahanno arday waalidiin ganacsato nidaamyada jira ee meelaha ay jaamacaduhu ka jiraan ka dhisan marka waxaan dhigi karayaa waa nuqsaan iyo wax dhutinaya laakiin bilow fiican ayay waxbarashadu maanta waxaan dhigi karayaa maraysa qaybta waxbarashada sare ee midalan gobolladii aad ka timaaday si gaaban ma nooga warbixin kartaa bal sida ay wax marayaan iyo siday markii hore ahaan jirtay iyo iminka sida ay heerka ay wax marayaan iyo sida dadku u soo dhaweynayaan waxbarashada u arkaan guud ahaan ba maxamuud oo run ahaantii marka waxbarashada iminka laga hadlayo dalkii hooyo waad garan kartaa wax waliba waxa saacidi karaya ama laga heli karaya taageerada waa tamarta dalka iyo dadka markaas waxaas gacanta ku hayaay ay leeyihiin adigoo taa ka qiyaas qaadanaya haddana waxaad is odhan kartaay waxaan socdaay oo waxbarashada ahi waxay ka nasiib badan yihiin meelo fara badan oo aynu ku guuldaraysanay sida dhinaca siyaasadda oo kale oo lagu guuldaraystay waxbarashadu waxaan is leeyahay way ka badbaaday ilaa iyo xad sidaa waxaan u leeyahay way isu socdaan dadka aqoonyahanada ahi haday yihiin waxbarashada haday yihiin caafimaadka haday yihiin dadka nabadda jecel haday yihiin ganacsatada samafalka iyo cid kasta oo ku hawlan arrimaha horumarka ah waxaa jira in ay isu furan yihiin waddanku oo gobol kasta aad tagi kartid
isu socodka iyo fursada qofku uu tagi karo meel walba shakhsiyan waxay fursad ii siisay in aan la kulmo jaamacado fara badan iyo gobollo fara badan iyo aqoonyahano fara badan dibad iyo gudaha midkaynoo noqotaba in aanu kulamo ku samayno oo iswaraysiyo ku samayno khibradda aanu kala qaadanno qolada qoladii ka horreysay wixii ay ku dhaantay ay markaa uga faa'iidayso gartay gartay marka jaamacadda aad ka howlgashay iminka ee Nugaal University ku taalla magaalada Laascaanood siday u caawisay sidee uga faa'iideen dadka reer Laascaanood iyo gobolka Soolbe guud ahaan halkan markaan maxamuudow idin kaga tagay anigu 7 sano ka hor inkasta oo aan intii ka horeysay dalka tagi jiray soo noqon jiray laakiin 7 sano ka hor intii aan u badnaa wadanka markii ugu horeysay shaqadeedu waxay u badnayd oo full time ay ahayd kulliyadda macallimiinta ee Garoowe oo loo yaqaan Garoowe Teacher Education College taasoo aan ka ahaa qaybta waxbarashada iyo curriculum-kana aan madaxeeda ahaa isla markaana aan macallinka ahaa maadooyinka education-ka bixiya isla sidaas 7 sano haddana si part-time ah oo muxuu ahaa volunteer ah waxaan uga hawlgelayay jaamacadda Nugaal ee magaalada Laascaanood gobolka Sool sanadkii dhamaaday dhamaadkiisii ayay ahayd markii aan Garoowe Teacher Education College aan ka risayn gareeyay ama aan ka ruqsaystay qaybtii wax dhigidda iyo mas-uuliyadda inkasta oo aan ku biiray oo laygu muxuu ahaayey casuumay in boordkeeda aan ka mid noqdo marka labadaas jaamacadood oo midna ay tahay kulliyadda waxbarashada ee Garoowe midna ay tahay jaamacadda Nugaal ee Laascaanood labaduba intii aan ka shaqeynayay 7 waxaan dhihi karayaa sida jaamacadaha kale ee ku yaala gobollada deriska ahiba ay u gaadheen horumar fiican ayay horumar fiicanna u sameeyeen aan isdhihi karayaa wax maaragtay soo saar fiicanna way ku soo biiriyeen mujtamaca iyo gobollada ku yaaliin dabcan annagu markaan qurbaha joogno oon dhageysanayno wararka Soomaaliya ma maqalno badanaa wax fiican oo laga sheegayo dalka Soomaaliya qarax kufsi afduub waxyaalo noocaas ah badanaa laga sheegaa si kastaba adigu waxaad ka warbixinaysaa waxbarasho jaamacado horumar iyo wax badanaa laabta ku qabowsanayso qofkii Soomaali ah oo dhageysto oodna ka qayb gashay oodna go'aansatay inaad intaad ka tagto qurbaha aad tagto waddankii oo dadka caawiso xiriirkiina waxbarasho ee jaamacadaha ka jiro masalan dalka Soomaaliya ee dadka inay waxbaraan ay dhalinyarada horumariyaan go'aansaday oo noocaas dadka u caawiyo xiriirkiina idinka dhexeeyo maxamuud uliyadeen adigoo aad u mahadsan su-aashaas aan ka hormariyo dhibaatada laga maqlo badanaaba soomaaliya iyo wanaag in aan laga maqlin oo markasta la maqlo wax uun laga naxo laga argagaxo iyo wax negatif ah idinku waxaa tihiin niman suxufiyiin ah oo saxaafadda ule muxuu ahaa khibrad dheeraada waxaan isleeyahay xagga saxaafadda ayaa laynagaga dheereeyey tusaale ahaan dalkan iminka aynu joogno waxaa la yidhaahdaa dhowrkii ilbiriqsi waxaa ka dhaca ama dil baa ka dhaca ama kufsi baa ka dhaca ama waxaa ka dhaca accidenti laakiin haddana waxaa la soo wariyaa oo la sheegaa inay tahay meeshii ugu sarreysay adduunka oo jannadii adduunku ay timid oo waxaa la dhahaa waa land of opportunity iyo wax la mid ah anugu marka horta waxaan isleeyahay baraarujin lahaana suxufiyiinta iyo saxaafadda iyo wargeysyada iyo dadka hawshaas adag ee wanaagsan ku hawlani dalkeenna waa in ay ka soo sheegaan inta wanaag ah innagu waxaad moodaa saxaafaddu inay u badan tahay keliya in la yidhaahdo degdeg iyo muxuu ahaaye hadda wax dhaceen iyo wax lamidii argagaxa marka sida caawo kale aad noo siiseen fursadda oo in aanu sheegno wax positif ah arrinkan waa dhiirigelin lahaa arrinka aan ka digayana waxaa weeye kolle waa dhibannahay oo dhibaato weyna haysaa oo weyn liidayna wax badan baa inaga maqan laakiin dad badan baynu dhaannaa dhibaatooyinkana sida loo wada sheegayo ma wada jiraanay dhinaca waxbarashada iyo sababta aan u leeyahay horumar baa laga gaadhay oon wax xayeysiinayo waa shay aan ku faani karayo waxaan soo joogay 6 jaamacadood oo jaamacadda Muqdisho iyo jaamacadda Hargeysa oo ku taala Hargeysa jaamacadda Camuud jaamacadda Golis jaamacadda Burco jaamacadda Laascaanood ee Nugaal aanu shir isugu nimid tababar loo sameeyo macallimiinta oo si wada jir ay u sameeyaan European Union dadkii waxna barayay
annagu ah gudoomiyayaashi jaamacadda dadkii dhaqaalaha jaamacadda u hayay dadkii jaamacadda u hayay dhinaca waxbarashada iyo manaahijta dadka wax noo dhigayay oo nasiinayay tababarka 7 casho waxay ahaayeen arday ka baxday markii hore jaamacadaha iyaga oo jaamacadaha iminka aan tirin intay ka baxeen hal sano iyo 2 sano u aaday meelaha dariska ah oo soo sameeyay master ama qaarkood ay ku sameeyeen master dadkaas dhalinyarada oo dhammaantood u shaqeynayay hay-adihiina tababaraya annaga sida Save the Children sida Care International oo Mareykana oo aad garanaysaan sida NRC sida European iyo wax la mid ah taasi marka waxay isiinaysaa ama ay ku cadeynaysaa proof waxay u tahay marka ardaygaagii adiga ka baxay jaamacadaada uu gaaro heer uu macallimiintii intuu wax soo bar oo wax bartay ayuu gaaro heer waddankiisa intuu ku soo noqdo shaqo uu ka helo hay-adka uu hoggaamiyo isla markaana capacity-gii iyo awooddii jaamacaddu ay lahayd cilmigiisii loo aayo oo ardaydii anaga ayna tababarto waxaan sidii kariyay maxamuud oo waa arin uu ku habboon ummada in la gaarsiiyo oo loo sheego dabcan su'aashi marka ku soo noqdo dalka waxaad moodaa in maamul goboleedyo iyo nooc kale xirxirnaana ay ka jirto xiriirka marka jaamacadihiina ka dhexeeyo aad iskula shaqaysaan maalan jaamacadda ku taala lascaanood iyo jaamacadda ku taala maalan koonfurta ama waqooyiga xiriir noocee ah idinka dhexeeyo hadduu jiro xiriir idinka dhexeeyo maxamuudow waxaan isleeyahay dalku iyada oo gobollo gobollo iyo deegaan deegaan iyo qolo walba sida nolosheeda iyo amnigeeda u maaragtay ugu suuroobi karo loo nool yahay haddana waxaan is dhihi karayaa arrimaha adeega bulshada iyo arrimaha horumarinta bulshadu way ka badbaadeen waxyaabaha siyaasadda iyo kala qoqobnaanta ah waxaad arki kartaa in maamul ka soo qaato tusaale ahaan maamulada ka jira muxuu ahay dalkii inuu ku faanayo oo uu dhihi karayo waxaan la leeyahay xidhiir fiican jaamacad uun intuu sheego ku taala Maraykanka Yurub Afrika Eeshiya meeshii markaa uu doonaba oo ay micno u sameynayso waxaan isleeyahay dadka iyaguna iminka ay gaadheen aqoonyahanada iyo jaamacaduhuna ay isla fahansan yihiin xidhiirka gudaha marka hore annagu aanu ku yeelano iyo iskaashigana dhexmara iyo tacaawunkana dhexmara gobollada iyo jaamacadaha iyo aqoonyahanada kaas ayaa marka hore ka horeeya qof inuu ku faano oo uu dhaho jaamacad baan la soo sameeyey xidhiidh ku taala muxuu ahaayey Eeshiya waxaa iga wanaagsan anuu laas carab jooga inaan idhaahdo jaamacad waxaan la soo sameeyey xidhiidh ku taala muxuu ahaayey Burco oo dhinaca iga xigta muxuu ahaayey qorax u dhaca isla markaana aan dhaho jaamacadda waxaan la soo sameeyey Puntland State University oo dhinaca iga xigta muxuu ahaayey qorax ka soo baxa oo midna ay ijirta 2 saac meel aan u soconayo midna meel aan u soconayo saacad yaba marka hore waa inaan ogaadaa dadkan dariska ila ahi maxay hayaan maxay igaga horeeyeen maxay igaga fiican yihiin markaas taasi waxay noo saamaxday in aan dhihi karayo jaamacadii waxay leeyihiin xidhiir fiican tusaale waxaan kugu dari karayaa in daraasad la sameeyey mar aan saa u dheereyn oo bishi sanadkii dhammaaday bishii August la maamulshigareeyay in 44 jaamacadood oo ku yaala dalka hooyo in ay 44 ku soo sameeyeen qiimeyn iyo daraasad ayna soo bandhigeen jaamacad waliba waxay ku horeyso iyo mustawaha ay marayso marka waxaan dhihi karayaa kala qoqobnaanta siyaasaddu way ka badbaaday arrimaha bulshada iyo ganacsiga iyo horumarka iyo isu socodka tusaale xawaaladaha tusaale telecommunicationka jaamacadaha caafimaadku waxyaabahaasoo dhan way ka badbaadeen waxyaabaha runtii la siyaasadeyn karo waana arrin aan isleeyahay waa arrin wanaagsan gartay waa wax lagu farxo oo fayo wiliba laguna in lagu tashto lagu daydana ay aad u fiican tahay waxaa muuqata marka jaamacadihii waddanka inay ku soo badanayaan in jaamacad la wadana hawl sahlan ma aha qarash ahaan yaa dadka jaamacadaha wada maalan iyo waxbarashada aad ka sheekaysay ee quruxda badan ee noocaas ah yaa maal geliyo halkay wax ka soo galaan duruufuhu way kala duwanaan karaan maxamuudow oo waxaa laga yaabaa in gobolladu ay kala horumarsan yihiin ay kala nabad badan yihiin iminka waad garan kartaa maartay Soomaaliland oo kaleeto marka loo fiiriyo Soomaalida kale oo dhan waxaan isleeyahay wayna ugu horumarsan tahay wayna waxaan dhihi karayaa muxuu ahaayey uguna nabadgelyo badan tahay sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa jaamacadaheeda ku yaalay inay ama xukuumadda wax ka helaan ama ay si kale wax u helaan laakiin marka la isku soo duuduubo dhammaan meesha loo irkanayo oo dhaqaalaha ugu weyn uu ka imanayo waa isku tashi waalidiinta
إيه أردادة إيه جامعة ووحا والدين تو أي بحينا يان أو أردي قلقة بحينا يو قرش كاسي أما هكي ما دو والدك أما هكي ما دو قف أدو كلا أو قربها جوغو أو دلكي أردي دي كبحينا يا قرش مركا وحان أولان كرايا ميوش أغو ويني يدو دروفو نباد قليو إيه دولد نيمو iyo maamulnimo la kala duwan yahay oo aan la sinnayn hadana waxaan dhigi karayaa meesha ugu weyni waa waalidiinta iyo fiiga laga bixinayo ardayga waxa hadana marka la muuqato in magaalo walba ama tuulo walba ay jaamacad sameysanayso oo jaamacadii halkaas jaamacadda halkaas ay kordhayaan nambarka jaamacadaha la suubsanayo taas oo la dhigi karo waxay nusqaaminaysa tayadii wax qabsi ama wax wada tashigii wax la isla qabsan laha ee taas nusqaan ma ku keenaysa jaamacadaha iyo hormarkooda hadii xaafad walba ay jaamacad taagato tusaale maxamuud waxaan isleeyahay waa jawaab ha iyo maya labadaba keenaysa waa yes and no ee jawaabtaas baan su'aashaas jawaabteedu negative-na uu ka muuqdaa jaamacadaha faraha badan waxyaalo kale oo ijaabiyada ama positive-na uu ka muuqdaa baan dhigi karayaa hadii aan dhinaca ku hormaro negative-ka positive-ka ku hormaro hadaan positive-ka fara badan negative-ka yar marka negative-ka yaraantiisa rab inaan ku hormaro okay waxaan isleeyahay hadii quality control aan leheelin hadaan leheelin higher education commission hadii aan leheelin board sare hadii aan leheelin maamul iyo nidaam iyo xukuumad waxa ay hoos yimaadaan oo nin waliba intuu meel iska ijaarto sida ka dhacda meelo fara badan kuraasna uu keento laba macalin oo maareeyay ka keenay meelahan uu keeno ardayna fee laga qaado meeshana magac loo bixiyo waxyaalaha noocaasi waxaan isleeyahay waxba ka jira laakiin marka la fiiriyo sida faraha badan waxaan dhigi karayaa iminka dadku waxay la yaabaan gobol kasta wuxuu leeyahay jaamacad laakiin gobolada qaar ayaa waxay u baahan yihiin in ka fara badan 10 jaamacadood Hargeysa oo kale ta iminka jaamacadaha ku yaalay way ka badan yihiin waxaan dhigi karayaa 10 ha laakiin haddana dadka degan ayaa baahidi ba jirta Muqdisho oo kale to mar nin uu noo waramayay aan isku aranay safar waxuu noo sheegay in wasaaradda waxbarashada jaamacadaha ugu jira registration-ku ay gaarayaan jaamacado muhiim ah oo fara badan sidaa daraadeed fara badnaantani waa loo baahan yahay in tayadii la kaantaroolo oo wixii la hubiyo laakiin haddana waxaan isleeyahay dadka markaan la hadlayno war ugu yaraan haddaanu tahriib ka yareyno dadka wad aragtay badda lagu dhamaaday dhalinyaro shaqo la'aan baa haysa dhalinyaradii qaad baa jira qabyaalad baa jirta qori baa jira haddii ugu yaraan qofkii ma aragtay markii iskuul la geeyo ugu yaraan qofkii maskaxiyan buu u dhismayaa xirfad buu helayaa shaqo buu helayaa xataa iyo shaqo 100% helin oo adduunka hadda waxaa anaga lagu dhaliilaa arday baad soo saaraysaan fara badan shaqo looma hayo dalkan iminka aynu joogno ayaa unemployment rate-ku tiro gaaraya Europe tiro gaaraya Asia sidoo kale to inagu tiraynu gaarayna laakiin dadka wax bartay waa dadka ugu fursadaha badan in shaqooyinka ay helaan waa dadka aan isdhihi karayo jaamacaduhu ninkii irid faray ugu yaraan ninkaasi arday qaxilahayd oo Liibiya iyo Suudaan iyo baddo ay cun lahayd ayuu ninkaasi wuxuu ku sameeyay uu maintain gareeyay ugu yaraan tahriibkiiba ka joojiyay marka hadhow tayaha la isugu yimaado hadhow la xisaabtamo laakiin iminka waxaan isleeyahay waxa uu ninkasta wax wadaayay waxa ku jira wanaag Cabdirsaaq Lafoole jaamacadda aad ka hawlgasho ee Nugaal University ee Lascaanood ku taala waxyaabo ay uga duwan tahay jaamacadaha kale ama ay unique ku tahay ma jireen run ahaanti waa su'aal hadaan haadhaana laga yaabo dadku inay isdhaan warna ku faan badanaa laakiin bal hadiiba aan ku soo dhawaadaba oo aan dhamaan marka hore jaamacadaha dhan waxaan isdhihi karayaa jaamacad waliba way jiri kartaa meel ay ku xoog badan tahay matalan jaamacadda Camuud oo kaleeto waxay kaga xoog badan tahay Soomaaliland oo dhan waa jaamacaddii koowaad ee laga furay dalka marka cid kuma haysato Population-ka cid kuma haysato inay heshay Camuud iskuulkii college-ka ahaayo boardanka ahaayo area 5 km iyo ka badana cid kuma haysato waa wax ay ardayda waxa taga muxuu ahaayo koonfur iyo qof kasta taga cid kuma haysato okay jaamacadda matalan hadda banaadir oo kaleeto ee ku taala Muqdisho qaybta caafimaadka waxa la dhahaa cid kuma haysato nin PhD ah oo qaliinka indha ku takhasusay oo muxuu ahaayo clinic gaar ah ayaa ka hawlgala
أنا واحد سكو أماني كلام كان تدو إيمادو أنا كام عد كست سنين كريديت وأنا ذهين كل جيبا يونيكا إن أنا لأن هاي كليد عن ماركتي مرتلو كسو بيرتي أدون كبا أو أنا ليه يورب نولي سان أمي قارين بلكن وأنا مراكن كان مارت كل مركان وأنا كأرك فكرك وأنا ماشان كقاطي كليد ده مجا عدا واحد هذا وهرمرينتا أريمها بلشدة يوه جانك ونعكسن وكوميونتي ديفلوبمنت and leadership. مركا وحانو كدولني نشر ملانو يمد أو PhD أو anthropologist أو سميني إن علم بارس يدرس وحنا وين محاد كده وانتي إن شاء مع ذا كله وحنكو أنا لها أنا وح أبورتو بس كلا أنا ودين سيدي وحي copy and paste اللي قوة لها إن لقد دايو أنت اللي كلا قش لها بل وح أدو أذ فكرت أذ أبورتي مركا وحان فيريي وحن كتير نادل بربر سنة صدون سنة دل كاسي محو بهاي يي دي بوديس وماشا أنك كيني إريغ أورانا يي محو هاي يي هرمبرين تبلشادة أما community development at the same time أدون كوردن غارهان أفريكا غارهان إيست أفريكا غارهان هون أف أفريكا غارهان ماشا إنو كنميد وحا أقوب بغن أدون كاللغا عبان يي وهو غان حمو ومسوق ماسوق سيدا دراديد وح اون بالجود جوفرنس اما كاني كريا ما عرفتي هجان وناكسن كليه داسي لبدا قيبود بي دبوشي وحانا اسليهي وحانا كنهي يونيك انيغو ان دفيرينن جامعادها كله ميد وليبا اني جيرتو ايريا اي كيهين يونيك كرتي وحان مقلي ان اد سفاري ريستورانت اما سفاري هول كسو بندغيسو بندغ وين او مقل يا موقاله او اد كغا شيكين ربتان وحيالي اد قبتين دبعنا وغاري دونا او وحيالي اد سو بندغي دونت حقا ايانا كو اركي دونا بلس فاهين نغا سي مخو يحي اوجيدده بندغاس ان اديغو اد مهدسن محمود دليدينو ان بندغاسي وحارجينيا مانتا وحين كو جيرنا انغو رير مينيسودا واينو هبين ان تلادا او بري 4 انو تahay wuxuu dhici doona en habeenka loo yaqaan Friday night-ka waa marka en maalintii ay jimca ahayd habeenka sabtidu ay soo galeyso waa bacda magrib en waa sida sheegtay waa lake waa safari hall en wuxuu ku saabsan yahay bandhigasi hada waxaan ka hadlayaa waa theory iyo briefing iyo hor u dhac good ahaan laakiin bandhigasi wuxuu ku saabsanaan doona xaaladda ay ku sugan tahay waxbarashada sare ee dalkii hooyo en aniga oo markaas muxuu ahaay taaman doona dhamaan gobolada laga hadlo muxuu ahaay luqada aynu isku fahanno ee afka Soomaaliga iyo waxa ka jira oo horumar iyo jaamacada ah marka arrinkaasi waa arrin documentary ah waa arrin muxuu ahaayay in aan soo bandhigi doono isagoo ah maqal iyo muqaal ayna ku marti qaadan yihiin aqoonyahanno fara badan oo reer Minnesota ay igu wehelin doonaan insha Allah ta'ala ana habeenkaas ayaan waxaan iminka aan ka hadlay iyaga oo si practical ah oo bandhiga aan ka bogan doona halkaas ayaan insha Allah ta'ala isugu iman doona hadduu laayd saadeeba bilaamaya saadeeba dhamaanay wuxuu bilaamaya badal magrib oo ah 16 daqiiqo insha Allah ta'ala wuxuu dhamaan doona ilaa iyo 9ka iyo barka habeenimo waqtigeena reer Minnesota 2 daqiiqo ama daqiiqad iyo bar maxad ku soo gabagabeyn lahayd oo talooyin dadka Soomaaliyeed ku dhageysanay ama ku daawanayo dunida caalamkeedan joogo waxaan ku soo gabagabeyn lahaa koow aan waxaan aad iyo aad baan u niyad fiicanahay aan waxaan isleeyahay Soomaaliya sida loola culoobay sida loo burburiyay sida muxuu haya ciidana ayana u jicleyn sida ay maanta u tahay wax looma ooyaana waxa ii muuqdaan dhigi karaya mustaqbal iftiin leh waxaan dhigi karaya mustaqbalkaasi wuxuu ku jiraa inaga oo xoog saarna waxbarashada oo xoogii waxaanu isugu geynay arimo fara badan oo aan dhigi karayo waa madhaleysnimo ilaa iyo xad waxaanu isugu geynay siyaasad waxaanu isugu geynay qabyaalad siyaasadiiba hadii loo isticmaalo laha sidii saxda ahayd waa waxa ugu wanaagsan oo dalka lagu hagaayo laakiin si qariiban iyada oo loo isticmaalayo in xoog iyo xoolo badan gadinlay qoliyihiina qurbaha oo caawa isiiye fursadan aan waxaan dhihi lahaa wadankii mustaqbal fiican baa ka jira waxaad noo ogaataan inagu hadayna wax qabsanin cid intay inoo timaado wax inoo qaban mayso nin waliba wuxuu ka jecel yahay inuu inaga ina caawiyo inuu inaga ina qaato oo dalkeena uu yeesho oo isaga aynu ka mid noqono oo bada dheer iyo dekedaha dheer oo cidna ayna haysanin oo dadka dariska eela oo dhan ayna deked lahayn iyo dalka quruxda badan iyo wabiyada iyo bariga iyo inagoo ah adduunka dadka ugu geela badan
dadka ugu geela badan adduunka waa Soomaali. Daraasadihii ugu dambeeyay waxay qorayaan in dhowr iyo labaatan milyan ilaa kow iyo labaatan meelaha aan dhehe geela adduunku inuu yahay, laakiin 8.5 geela ku nool adduunku wuxuu ku nool yahay shantii gobol ee loo qeybiyay Soomaaliya. Markaan isku qaado sidaa daraaddeed, innaga oo haysana hantida noocaas oo leh arigiile oo geeliile oo kalluunkiile, waxaan isdhihi karayaa doqonimo ma nihin aynu, oo niman doqonimaa ma nihin, laakiin waxbaa inaga khaldan aynu miirsanno miiska aan ku soo noqonno xoogga iyo xoolahan aynu gelinno dhinaca waxbarashada. Laba erey baan xusayaa berigii halkan uu maaragtay madaxweynihii W. Bush George teramkii labaad markii la dooranayay waxyaalihii doorashada uu ku helay, waxaan xusuustaa laba shay bay ahaayeen. Shay xoogga wuxuu saaray wuxuu yidhi falsafadii wuxuu keenay no child left behind, ma jiri doono cunug Amerikaana oo noqon doona waxbarasho la'aan. Arrinkaas waa lagu soo dhaweeyey isaga oo dagaalkii Ciraaq galay, dalka isaga oo dayn geliyey, haddana ereygaasi mujtamaca Maraykanka say u jecel yihiin waxbarashada micnuhu u sameeyey. Arrinka labaad waa arrinkii Tony Blair, markii uu gelayay isaguna teramkii labaad, waxaa lay Tony Blair oo maxaanu kugu dooranaa, maxaa kuu ah priority number one, two maxaa kuu ah, three maxaa kuu ah. Saddexda goorba wuxuu ku celceliyey number one waxaa iya waxbarasho, two maxaa ku aa layidhi, two-na waxa iyaa waxbarasho, waxaa lay three maxaa kuwa, three-na wuxuu yidhi waxa iyaa yidhi waxbarasho. Markaasuu wuxuu isticmaalay eregan la isticmaalo oo caanka ah oo ah education, education, education. Marka waxaan dhihi lahaa daqiiqadaa laysii ka badsadaya, warbal ha loo soo jeesto dhinaca waxbarashada oo siyaasaddu waxay ka imanaysaa qof wax la baray. Qofku hadduu wax barto markaasuu noqonayaa siyaasi fiican, laakiin qof waxba aan baranayn hadduu dhaho siyaasi baan ahay, waxa weeye ummadda wuu halaagayaa. aad iyo aad ayaa mahadsan tahay. Waxaad dhegeenna maqashiisay waxyaalo fiican oo Soomaaliya ka jira oo badanaa barnaamijta aanu lagu maqlin, waana mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa Soomaalida inteeda kale oo dhanna inay soo jeestaan talooyinkaagana aqbalaan biidhnillah. Aad aad mahadsan tihiin fursadan qaaliga aad siiseen. Waxaan rajaynayaa inaan soo sabno insha allahu tacaala biidhnillah. Biidhnillah. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu eg barnaamijkeena Wacyi. Waxaa inoogu marti ahaa Cabdirasaaq Maxamed Aadan oo ku magac dheer Cabdirasaaq Lafoole. Waxa uu ka tegay Qurbaha, waxa uu go'aansaday inuu caawiyo dad Soomaaliyeed, kadibna wuxuu ka shaqeeyaa jaamacadda Nugaal University oo ku taala magaalada Lascaanood ee gobolka Sool. Inta barnaamijkan oo kale aynu ku kulmayno waa aniga oo Maxamuud Dulyadeyna idinkaga tegayo fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Barnaamijkan waxaa soo saaray saaxiibkay Siyaad Saciid Saalax.